السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا يجي ده إن شاء الله تعالى صوت قلق. هن إذن هي أخبار الصبح إن شاء الله يوحي أبي يكون سو كردي ودمد عربت إيوه صوماليا نشر قرية إن شاء الله تعالى. هذا إيجادنا وكوجدنا ده أما مقلسان كل واحد إيجاداني ما شاء الله. أوكي الأمر في عادتهم ونسكب الله بنينا بعزة العزيز سيدة الله سعودتين مدحونا جمهورية الفدرالية الصومالية وحو قاطي قوان خنتي تاريخي أهال أورانكرا وحونا الديدي إن محو أها وضوض عربته ولا لها أه ولا كاسفته هسي الشيء ورق وحي الشيء يعني إن وكي أرنتس أد أقع عراضين ومحو أهاي الشر دق دق كي يشين سيدي اللي جيلي لها دولة الصومالية أمركاسي أيوه أي أو أركان دولة أي تهي إني يجو جو آمد هذا يب مسير كذا وحي أه ويريان إن خنتينا نماك عرفته ونوين أمين سر مرة إني لعقو حكو حليا حاوي خلاص كذا وحي هاي أرنت ساجت نوع دي فلوس خلاص وأنا ما تيجي لعقن سينينا وحن لعقن بحلنا واكل خوشاس السوق بكبي أغلق عرفته وحاوي ينهر كاس بوتشوغا لكن الحمد لله رب العالمين مانتي مالنتي صومالي سيدا صلى الله رقم لها مين نقل سيدا ذاكي سين سيديت المليون أو دولار باو حاليري مدحوين اللو سوديبي يقول حكومة دي سي دولة دي سوران أو ليري بالهدي كعنتان نقفت ووحي برتين بوقت علاقاتكو وجرى بدون الشروط runtii sida aan maqlay madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo wuxuu ahaa cid kale hadduu wax u gooyo allah subxaanahu wa tacaala uu uga helayo garab lannahu waxa laga rabay waxay ahayd inuu dad walaalo ahoo wuxuu ahaa muslimiin oo dulmiyo oo cunaqabateyntana sideeda aslan waa afcaalulkufaar yani afcaalulkufaar waaye ma aha وحدة كمسلمين تاهو اي يعني اما باللابين اما دقن اح مركي اللي يرادو عنا قواتين كو عد اللقو باللابين الدون كان وحي اهد نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم برقي او تشوغي مقالة دا مكة او صحابة او ير اي قراع السنايين بين منكي او كرد الشي قريشيد وحي الدمعين اني عذاديان مركاس سيدهن الساقة iyo familkiisaba ha la cuno qabatay oo ha laga jaro qootul dariiruga iyo waxa ay cunaan runtii axaadiista markaad fiiriso nabiga sallallahu calayhi wasallam maqaarka inaan cunaan gaaray ayuu leeyahay oo aad ay u gaajoodeen waxaa layidhi waxna lagama iibsan karo waxna looma geyn karo dad maaragtay ilaahay u gargaaray oo iska ashkhaas ahaa oo habeenkii waxba la dhuuma jiray iyo siyaabo aad u adag ee wax ku sii jira markii laga reebo go-aankaas quraysh way wada qaadatay allaar marka cunaqabateynta halkaas kuwan hadda gaalada dhan way ku dhaqmaan runtii waxa weeyaan wadan markii la rabay in kow la cuuryaamiyo in la weeraro markay rabaan gaalada wadan oo ay galaan marka ugu horeysa waxay ku ridaan yacni juuc ay ku ridaan oo way gaajaysiiyaan oo muxuu ahay wadanka dhaqaalihiisay burburiyaan cunaqabateyn 5 sano 10 sano 2 sano 3 sano waxbay ku qabtaan cunaqabateyntaasu markii wadanka jilciso oo powerka wadanku uu leecmo kadibay gaaladu gashaa marka waa dhaqan gaalo waana loo meerinaya kulli ujeedada laga leeyahay ee fogna ma cadda go-aanka uu qaatay marka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo runtii waa go-aan la hambalyeeyo oo hambalyadiisa iyo muxuu ahaa tahniyadiisa mudan sababtoo ah anigu qof walaalkay ah oon waxba ii geysan oo muslima oo shucuub islaama ah ma dhibaateynayo go-aan geesinimona waay
lacagtuna waxba ma aha. Oo muxuu ahaa hadday madax yani dhunta wax ka maqasho hor u arki jireen, maanta waxaa taagan maxamed cabdullaahi farmaajo oo dhegaha wax ka maqla laakiin aan dhunta wax ka maqal. Waxaan maqlay inay shir isugu yimaadeen dad khaliijka igala soo hadlay oo dhaheen maxaan ka yeelnaa nimankii soomaalida ahaa, waba qaadan waayeen horta madaxweyne afrikaan miskiin, ra-iis jadid soomaali miskiin waay taagan yihiin, afrikaan waay juucan waay, leesh ma yaqad fuluus, maxuu lacagta u qaadan lahaa? Madaxooday ka weynaatay, madaxooda ayay ka weynaatay runtii in madaxweyne soomaaliyeed afrikaan inta loo tago dal burbursan madax ka ahli yidhaah warnin dhowrkan boorso lacag qaado wagacina warqada un saxiix halkan noo saxiix bis intaas tawaguc keliya laga rabo diiday oo yiri aniga saxiixiga dad baan ku dhibaateynaya mana rabo inaad dad dhibaateen. Calaa kulli xaal nimankani waxay go-aansadeen runtii inayna lacagtoodii qasladay kasoo bixiyeen ku celin sida ay uga aarsan lahaayeen dowladda Soomaaliyana ay uga aarsadaan. Oo runtii anigu hadda waxaan isleeyahay haddii aan odoroso ileen siyaasadda waxaa loo odorosaa sida roobka ciddi miyiga joogi jirtaa taqaana, roobku markuu soo muuqdo waxaa la yidhaah alla ilaah meel heblaay uu ka da-ayaa, waqti hebel uu nagu soo beegan yahay, odorosaa laga bixiya, odayaashu aaday u garanaya videogu noo sheer garay. Odoroska marka anigu aan ka bixinaya waxay tahay nimankani maadaama ay sheegeen dhaqaalihii ay ugu tala galeen Soomaaliya inay codkeeda ku gadato inayna ku celinay qasladda ay kasoo bixiyeen, anigu waxaan isleeyahay laba meelood unbay ku bixi doonaa. Waxa kaliya oo aan lifeka usoo galna waxay tahay shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka. Horta laba tallaabay qaadi doonaan nimankaas carbeed oodna arki doontaan. Marka ugu horreysa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxay isku dayi doonaan inay ka hor keenaan maamul goboleedyada. Lacagtaas 80 milyanka waxaa laga yaabaa inay madaxda maamul goboleedyada casuumaan ood maalmaha soo socda aad aragtaan madaxweyne hebel oo maamul hebel, madaxweyne ka ahaa wuxuu joogaa wadan hebel oo ama muxuu ahaa Imaaraadka ama Sacuudiga ama wamaa yeelihim meelahaas ayagu intooda isku xiran. Waxaa laga yaabaa inay nimankaas soo laaluushaan ay dhaqaalihii 10 iyo 15 milyan intuu siiyaan dhahan dowladdan hala mucaarado balaayaha lagu rido yacni wax la filan kara wey. Haddaad marka maqashaan maamul hebel ayaa dowladda kasoo horjeestay ama wax ka tabanaya, waxaad ogaateen jaa waa laga dhex hadlayaa, waxbaa ka dhex hadlaya, carabta baa dhex fadhiday isaga ma aha. Taasu waa meel. Midda labaad oy samayn karaana runtii waxay tahay inay al-shabaab soo hubeeyaan, al-shabaab al-qaacid oo walba ayagu ay meesha ku biilayeen inay soo hubeeyaanna way yeeli karaan, oo hadda maadaama aad iyo aad u daciiftay oo muxuu ahaa al-shabaabti yacni ay ka caddahay inay new energy intay siiyaan dhaqaalo badan meelo kala duwan usoo marsiiyaan dib usoo hubeeyaanna way dhici kartaa. Waxaa loo baahan yahay marka dowladdeennu markay yacni mowqif masiirya qaadato oo muxuu ahay ummaddan masiirkeeda iyo sharafkeeda iyo gobonimadeeda ku jirto, waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu 80 milyan intuu iska qaato qasadaa isaga shuban karay, laakiin waxa uu ka fikiray waxay tahay runtii danta dalka iyo dadka oo tii isagu uu u dhaartay ah. Shakhsiyan hadduu isu fiiriyo wax badan oo kale usoo bixi lahaa, laakiin runtii wuxuu fiiriyey qaran baa tahay, magac baad leedahay, waxaad leedahay calan, waxaad tahay dal, cir, bad, dhul intaba leh. Okay, adaa lagu baahan yahay. Waxaa lagu weydiisanayana waa dad dhibaateyntood maahane taageero kale lagaama rabo, inaanan shilimaad dad ku dhibaateyn ayaa ii wanaagsan oo dalkaygana u sharafroon buu qaatay. Haddaan dib u laabanno arrintan, arrin baa ka horreysay waagii uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan oo kale wadanka Sacuudigu waxay dowladda Soomaaliya ku dhufteen Iiraan oo runtii ay u adeegsadeen falsafado kala duwan. Mar waxay soo kiciyeen oo tashwiish ku furay nimankii wadaadada ahaa oo iyagu ay dhaqaalaha siin jireen Sacuudigu oo karofanaa la qaata, waa shiico dadkay baaya ku sameynayaan, nimaya naaga isku darayaan, waxaanay ka boodi. Hadda wadanka gaala joogtay ogaada shiic islaam bayba sheeganaysaa, laakiin kufaar caadi ahaa dalka joogto in laga hadli. Maraykan baa degan, waxaa degan reer Yurub, waxaa degan duul kale, kulligoodna waxa weeye mashaariicdoodii runtii wateen wayna socota, ilaahda way joogaan, si kastaba ku joogaan lagama hadline. Waxaa aad iyo aad energy fiican lagu soo shubo horta nimanka wadaadada ahaa, shacabka dhegahoodu markay dheg taageen liir shiica timid, dadkay gaalaysiinaya
ملاهيبتودي اي ودالكان انا وشي عم تاجرسني دتك ما نجعديو دتك انا عبي كمتا لكن waxa ka hadlaya siyaasad marka liira marka wax diidaysan waxaan aaminsan in aad u taada ku diido ee wariya waxaas diid in wax lagu diido ala kul hal marka hore tashwiish intaas heerkiisu gaarsiisan yahay lagu furay kadibna shacabku markii dhegta taagan waxa la dowladda Soomaaliya waxay amar ku bixisay inay ka guurto dowladda Iiraaq laga yaabo inaan dana badan naga laftirkeen aan ka helin because waxaan soo dhaweeyay weynaa gaalo caadi ah gaalo caadi waan iska xadidi karnaa cidna waxaan bari kartin inay diidiyeen anagu uma malaynayo oo waxbarashadeenna iyo yacni barnaamijyadeenna oo diiniga anaga waa noo gaar hana dhex gelina wixii kale oo siyaasada oo aad naga leedihiinna waa ka wada shaqayn karnaa waa la dhihi karaa laakiin intaa wax laga maqlay waxaan maqlay $50 million inuu sacuudigu ku bixiyo weliba $30 million oo kamida lagu sheega mashaariic 20 million boorso lagu soo shubay ee raggii markaas xilka hayay farta laga saaray okay dib dambe sacuudi miyaad aragtay lama arag intaasuu nagu fushaday anaga iyo iraan waa kala dhimanay macsalaam maxaa kuu soo kordhay waxba kuuma soo kordhay inuu gabdheena xaraashto dhuufisto qadaamo ka dhigto meelahaas ku karbaasho mooyaane wax kale oo nooga soo kordhay runtii ma jira dowladda sacuudiga waa barnaamijkan cidda dabada ka riixaysa runtii oo hadda yacni inta kale way ku daba fiishihiin waa iyadu group ay samaysatay imaaraadka iyo masar iyo waxaa aad maqlaysaan waa wax iska masaakiina oo iyada daba taagana dowladda weyn ee muxuu ahaa barnaamijkan wadata waa sacuudi carabiya sacuudi carabiya isxaan anaga maxay noo samaysa qatar iyo sacuudi carabiya marka lasoo fiiriyo qatar dad badan oo soomaaliyeeda ku nool xataa sida la ii sheegay ee dhalinyarada ma joogta askar baaba jirta xataa oo soomaali ah oo qatar askar ka ahbaa jirta waxaa jira taabiciin oo ciqaamaad haysta oo meesha sharfi karaama kuleho dal dadka soomaaliyeed aada iyo aad looga ixtiraamo sacuudi carabiya anigu waan joogi jiray magaalada daif ayaan ka shaqeyn jiray waa akhasunaas runta markii laga hadlo waxyaabaha aan aadka ula yaabo waxaa kamid ah yani waxyaaba ay aaminsan yihiin waxaan doodnaa dakor mid sacuudiyaan markaasuu yiri niyow asalkaaga waxaad kasoo jeedaa kufaar uu yiri maxay taa kufaartan kasoo jeedo markaasuu yiri soomaali waxay xabashi waana nimankii kusoo duulay kacbada oo muxuu ahaa etoobiya xaggeeda ka yimid markaasaad ahaydeen wuxuu igu galladaysanaya markaasuu rabaa inuu igu abaal sheegto waydan islaaminay nabi maxamed sala allahu caleyhi wasalam annagoo carab ah weliba sacuudi ah nala ka soo saaray diinta udiso maanta ma aad shahaadatin haddan waxaan hortaa ku faraxsanaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin nabiyullahi maxamed sala allahu caleyhi wasalam khaatibu lambiyaa inuu dhulkan sacuudi carabiya ku dhashayna aada iyo aadan iyadana ugu faraxsanahay nin carabana uu ahaa laakiin waxaan idhi kasoo qaad inaan ahaa xabashi oo nimankii xabashada ahay soo weeraray muxuu ahaa kacbada inaan kamid aha kasoo qaad nimankaasu nasaari ahaayeenoo kristiya watay waxay ahaayen niman gaalo ah oo laakiin diin haysta kristaanay ahaayeen adugu maxaad haysataan ya cawaan waa adigii sacuudi carabiya joogo nebigu kaa dhashay maxaad ahayd adugu maxaad markaas maxaad ahaydeen maya anagu asnaamti hadda nin markaas sanab caabudaya anigu haddaan allah aaminsanaa caqiidada ha qalloocanaato oo yani nasaara aan ahaado laakiin waxaan aaminsanaa rabbi subxaana watacaala koomkan khaaliqulkoom inuu jiro soo ma laakiin adigu 360 muxuu ahaa sanam ayaa waxay kuu taalaan idhi kacbada dhexdeeda markaasaad u sujuudaysaan xoolaha uqali jirteen markii nabigu soo baxa sala allahu aleyh wasalamna marka daifan joogna magaalada waadiliya meel la yihahdo oo daif 100 kilometer u jirtaan joogna waxaa idhi magaaladan daa'ifa ila nabigu aad ku baqateen adigoo diidaya diinta islaamka waad la dagaasheen seef baa laydinku islaamiya aniguna risaala iyo timid iyo warqado oo la yiri war nabi ilaahay baa soo baxay oo khaatimul ambiyaa oo kaas ah la socda soomaalay ama xabashay waxaad rabtiin ahaade waa qaadana okay aniga adiga diinta yaa u helaa idhi barka nabigu xagga iska dhig waa noo dhexeeya wuxuu sheeguu garan way okay waxaa jirtay tix yar oo markaas adigu wax badan kama xusuusto laakiin aan ka tiriyo hadda laakiin wacyigeedana aan insha allahu tacaala aan waafaji doono waxay ahayd haa carabuhu ciil bay noo qabaan taniyo caan fiili haa carabuhu ciil bay noo qabaan taniyo caan fiili caqligoodii baa caws noqdo lagu ciyaaraay nimankii cambuurada xumaan nama cisaayaane intaana cawan gadaal uga diray waxaan leeyahay cawda iyo calaaqada u jara waa cawaan marane anigu waxaan aaminsanahay iskuma jamcinayo hadda qatar ba waa carab
oo muxuu ahaa, waa dal carbeed runtii, laakiin sacuudiga nimanka la yiraahdo cidna wakiil kama aha runta. Marka laga hadlo dad Soomaali xog galana ma aha. Magaalada Muqdisho markaad fiiriso waqtiyada tarxiilka ugu adag jiro waxa weeyaan, marka dalka dagaal ka socdo oo dhibaato weyn ay taagan tahay, ayay soo aruuriyaan, soo qaadanay, rig soo siiyaan. Mana jirto cid ay sharci ogol yihiin caruur meesha ku dhalato. Aniga waxaa jirta walaalahay oo adeerkay dhalaa jirta, runtii looma ogola dugsiyo sare markay ka baxeen baa la yidhi xaq uma lihid, because adigu waxaa tahay ajnabi, khartuun bay wax ka bartaan. Wallaahi adeerkay abahay ka yaraa dhalay, oo waa maasha allah, waa caruur badan meesha wax ku wada dhasheen kulligood, hal gabar mooyaan inta kale meesha ku dhalatay. Okay, dugsiyada sare markay dhameen waa laga xiray, waxaa la yidhi intaas ay idinkaga egtahay. Gaalada aan la joogno oo muxuu ahaa hadda anigu Netherlands aan joogaana, caruurtaydu ilaa jaamacad ay meeshay rabaan ay aadayaan. Okay, qofkani muxuu aniga islaamnimadiisa ii tartay marka, maxaa asxaana uu ii sameeyey? Haddii cunugii ku dhashay ee Sacuudi Carabiya ee muxuu ahay 20 sano ku gaaray oo aan af Soomaaliba aqoon la leeyahay, xaq uma lihido adigu ajnabi baa tahay. Haddii la leeyahay oo muxuu ahaa jaamacaddii dugsigii sare markuu ka baxo la leeyahay jaamacadda meesha ka raadsay aday ku taalla, faa'iida carab anaga noo haysa maxay tahay? Oo shaqiiq shaqiiq ay noogu hayaan, horiyada shaqiiq ma mannihin, ikhwaanna mannihin, Soomaali baan nahay, Afrikaan baan nahay. Dadkaas islaamnimadu nagala dhexayso ee carabta ah, ee khadariyiinta ah, ee turkida ah, ee bakistaaniyiinta ah, ee ummadahaas ilaahay oo kale ah noola sinaada. Sacuudi Carabiya annaga ilaahay subxaana watacaala kacbadii ayuu ku sameeyey, kacbadana cid ay ka xigaan runtii ma jirto. Oo waa la aadayaa, waana la tegayaa. Waxyaabaha fadeexada ah oo ceebta ah waxaa ka mid ah oo ay siyaasadeeyeen, oo wax laga xumaada ah inay siyaasadeeyeen cibaadadii Ilaahay, oo hadda dad khadariyiin ah oo runtii rabay inay xajka gutaan ay dhaheen ma gudan kartaa. Waxaad kalood arkayseen qoladii kale ee iyana muxuu ahaa Imaaraadka Carabtu inay wiil Soomaaliyeed oo ka yimid magaalada Hargeysa oo meesha uga qaybgeli lahaa tartan qur-aan akhrisa la siyaasadeeyey, oo la yidhi maadaama madaxweynahaagi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday annaga warkeenna tartankan kama qaybgelaysa, de waa cibaado iyo camal iyo diin Ilaahay qodhini xaradin. Bal fiiriya xishoodarada carabta, war diinka Ilaahay see loo siyaasaday karaa? Waaba ajriba ka heli lahaayeenba haddii wiilkaas uu musaabaqadaas ka qayb galo. Waxa weeyaan faa'iida inay xataa waxay kala garan waayeen siyaasadda iyo cibaadada Ilaahay ay kala saaraan. Marka dad axmaqiin ah oon waxba garan weya, aad waxaan uga xumaadaa, oon ka carooda, oon kula laboodaa runtii shucuubta Soomaali qaar kamid oo yira asalkeenna carabana, war waa isliiditaan iyo is-aflagaadiin. Hadhihin carabaan ahay waxaa lagu qaatay inaad xabashiyaan aha tira, wallahi taasaa lagu qaatay, laannahu carabtu sidoodaba waa dad dhaqan ahaan wallahi diita. Ilaahay haddii laga cabsado sidee ku dhici kartaa qof islaama ee dalkiisa ka yimiday ee musaabaqa qur-aanul kariim kalaamullah ka qaybgelaya daqiiqadihii u dambeysay uu ka qaybgeli lahaa in la yiraah maye waxbaa isbedelayo, madaxweyne farmaajaa loo tegayo, warqadiibuu diiday inuu saxiixo. Marka sidaas darteed waa ku tarxiilayna, maxay tahay, maxay tahay awood haddaan u leeyahay anigu kulligood xiriirka u jar lahaa meesha igala dhaca igala dhacdo. Laakiin waxaan taageersanahay siyaasadda dowladdeennu ay qaadatay, maadaama annaga hadda ulul amrigan uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulli waxa waaye danta dalka iyo dadka ayuu ka dhex arkay inuu markaasi dhexda uu ka istaago, ayadan ku taageersanahay. Laakiin runtii anigu waxaan qabaa carabnimada Soomaalida aad isaga yarayso, niman wadaadaana waaba noo joogaano. Carab haddaad wax ka sheegto rasuulkaad Cayse kuwalana waa arkay, warbeenta tay ka timid carabta soo kuwii nabiga la dirira ma, nabiga soo kuwii la dirira soo carab maahay, maxay ahay dahrka kuwii ku dhufanaya, maxay ahay waxaasu ma jiraan. Ummadda way wareerinayaan nimankan wadaadada, heerkaasaa la gaarsiiyey barnaamijyo iyo mawduucyo iyo howlo u gaara, maadaama ay carabta u wakiilatay bay waxay gaareen inay dhahaan qofkii wax ka sheegaahu muxuu ahaa diinta islaamka ku gafay. Kuma gafin diinta islaamka, islaamaan ahay, muslimaan ahay, waxaan haystaa madhabta shaaficiga aniga, laakiin khasab iguma ahan in muxuu ahay carabta aan yacni ku ikraamo in maxaa waaye aniga diinta iga xagaan, igama xagaan, islaamaan ahay, ilaahay subxaana watacaalana waa u simannahay. Ilaahay subxaana watacaala waa ka yiri ina akramakum cind allaahi atqaakum, bal si fiican u dhegeysta, ina akramakum cind allaahi atqaakum,
aniga kiina carab ahaa idinkugu karaamo badan ilaahay ima dhihin. Ee wuxuu yidhi kan idinkugu cibaadada badan ama idinkugu alla ka cabsiga badan ayaa idinkugu karaamo badan. Okay, taqwalla imaad, soonka badi, salaada badi, sikada badi, istikfaarta badi, ilaahay agtiisa waxa waaye akramu naasad ka noqonaysa. Laakiin inaad carab qamiis weyn intaad isku dhejiso, xataa wadaadadeena qaarkood waxay diin nooga dhigan xagga labiska. Anigu waxaan qabaa inaan dhexda intaan xirto kitaabka aan akhri karo, because dhibaato kuma jirto. Qamiis inaad soo gashato, koofi wadato, qasab maaha, islaamaa tahay. Waxa weye waxaasoo dhan isu ekaysiin, wa isu ekaysiin waaye iyaguna waa dhaqankooda runta. Markii laga hadlay diinkaba carabta, markay kasoo baxaan hadda wadanka ay joogaan, u fiirsada wadamada Yurub, hadda qof caraba ku aragto ma qamiis weyn u gashan yahay kulata? Maya, dhexday xirtaan, dhexday xirtaan, suudkay qaataan, wufuudooda fiiriya meelaha caalamku markay marayaan way labistaan. Okay, maxaa marka taas maxay ku tusaysaa? Tanu dhaqanay u tahay wadankiisu ku haystaa. Diin maaha dee cimaamadan iyo cagaalkan iyo qamiiskan weyn iyo waxaan, diin maaha, waa dhaqankooda iyo labiskooda waay. Qamiiskooda anigu aanan gashanayn 200 intaasoo kun oo riyaal u jooga Sacuudi Carabiya. Maalin baa waxaan kulanay nin wariye ah, markaan kala tagnay ayaa nin ila soo wuxuu ninka qamiisku qaba imeeqa u joogaa ma taqaana, saa idhi wababa gashadeen anigu. Markaas wariye intaasu 1000 riyaal u jooga. La ilaaha illa muxamed rasuul, waa sax, waa dharkoodii, way jecel yihiin, waa ku ammaanaya runtii xoogaa. Yani nimankaas way ku adag yihiin xagga dhaqankooda, laakiin wadaadadeennu inay muxuu ahaa sidaasoo kale ay ka dhigaan, muxuu ahaa ay diin ka dhigaan, runtii anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaad rabtaad xiran kartaa, qamiiska waad qaadan kartaa, ayaan la qaadan mali, koofidaad qaadan kartaa. Okay, laakiin in la gaarsiiyo heer ah hadaad carab wax ka sheegto diintaada halis ku jirta anigu ma qabo. Calaa kulli xaal, Soomaaliye, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdeenna waa lagu soo fooleeyay. Hadda waxa weeyaan boqorkii Sacuudiga siyaasadu jaa isticmaalay, waxaan aad iyo aad maaragtay u marxabeynaynaa, soo dhaweynaynaa go-aanka uu qaatay fakhaamatu ra'iis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa been iyo kaadibnimo. Waxaan idinku baraarujinayaa maamul hebel oo dowladda ka hor yimid haddaad maqashaa, wallaahi waa laga dhex guuxaya, ogaada, waa laga dhex guuxaya, balaayaa dhex taagan, carab baa dhex fadhiya oo halkaas wax kasoo tamtaminayo. 15 lacagtii laga siiyay ama 10 laga siiyay ama 5 ama 2 milyan ba iyo wax ka yar. Haddaad baqashaan shabaaba soo xoogeystan ayagaa soo hubiyey. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay gobollada Soomaaliya, gobol ka mid ah, haddii maamul goboleedkaas uu muran bilaabo, hawshaasaa jirta. Shacabka Soomaaliya waxaa la rabaa inuu guud ahaan uga horyimaado oo dowladdiisa u garab istaago. Intaasaan kusoo koobaya. Hadha wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.